xildhibaan doktor Cabdi Cali oo ka mid ah gudiga maaliyadda ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah xildhibaanada mooshinka ka wada professor maxamed shaah ismaan jawaari gudoomiyaha baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa mar uu star tv u warramay waxa uu sheegay in ay marnaba ayna ka laabin doonin mooshinka ay ka wadaan jawaari waxa ayna uu jawaari u sheegay in uu xilka iskaga tago taasoo uu sheegay in ay ku haystaan qodobada dastuuriga waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaas dhacay marisa yani mesha shalay waajoogteen oo maraynaa midaacadaha waa arkayseen ee bool iyo sagaashan iyo lix xildhibaan oo ka mid ah golaha shacabka ayaa meel ku wada qadeeyay isku guubaabiyey u soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed qayb ka mid ah waxyaabaha lagu eedeynayo gudoomiye Jawaari waxay kaloo ka digeen maran habaabinta uu ku wado shacabka Soomaaliyeed dhalinyarada haweenka uu leeyahay maxaa la yiraahdaa waxyaaba qaldan uu sheegayo Jawaari waxa kaliya ku haysana waa sharcigii oo ku tumanaya idaacadana wuxuu ku leeyahay sharcigii baan ilaalinayaa annagu intaasaan ka rabnaa waa sheegnay qodobada sharciga uu ku tuntay waxa aan leenahay baarlamaanka ha lagu dhaqo waa sharciga marka shacabka Soomaaliyeedna go'aanka mu dambeeya ayaa gaari doona dhanka kale xildhibaan cabdi cali ayaan weydiinay qodobada uu lagu soo eedeeyay gudoomiyaha jawaari iyo sidoo kale inay haystaan xildhibaano ku filan oo codka kalsoonida ah kala noqonaya dastuurka ka socon waayey waa niri waa sax shuruucdii dalka degsaneed oo badan oo uu ku xadgudbay ayaan sheegnay musuqmaasuq iyo eexiyo isdabamaryeen waa sheegnay laakiin ma aana oran marna laaluushu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weydiistay ayaa ma ku qorna warkaasna ma aha war siyaasi maba aha warka waa warka fudhi ku diriyada waxa uu ku eedeysan yahay annaga waxaan dokumenti u hayno iyo qodobo dastuur ee qodobo xeerasaadkan ugu yaalo oo la taaban karo waxaan ku heysanay Jawaari waan gartay xildhibaane tirada uu ku dhacayo ma yaro waa 184 xildhibaan sidaan ognahay ma isleedihiin tirada waad heli kartaan iyo kooramka intaa leeg shalay ba fadhiday 196 ka soo horjeeda marka 184 196 intuu dhexays 12 oo dheeraad ahaa joogta intaa waxaa dheer dad badan oo ognahay oo annaga noo codeynaya oo ka maqan dalka oo hadda ama ku maqan caafimaad ama ku maqan fasax markay yimaadaan codeyn doona marka waxaan rajaynaynaa tirada 100 ku dhow anada shalay ahayd muqaadada waa la istirakoob ee hadda dadkii maqnaa laga shaqeynaya dadkii naga maqnaa oo shir qadan noo imaanin 196 bay ahayd hadda waxaan ka shaqeynayna 275 inta ka dhiman 196 maxay nooga maqan yihiin ma Jawaari la socdaan ma dibadday ku maqan yihiin ma gudaha joogaan qariidada u sameynayna xildhibaan maxamed cabdi cusmaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho